deganada kala duwan ee dalka Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay waxa ka jiray dadaal xoogan kuwaas oo lagu la dagaalamayo buufinta ay xirab badankaas oo ku habsayay deganada kala duwan ee Soomaaliland magaalada Burco ee xarunta gobolka Tuulada iyo deganada kala duwan ee hoos imaada ayaa kamida goobaha uu ay xufaraha baas ku hayo waxana wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Tuulada ay saddexdi maalmood ee ugu dambeeyay bay waday dadaal xoogan kuwaas oo lagu buufinayo ayaha isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Tuulada Maxamed Cabdi Maxamuud guray ayaa waxa uu faafayn ka bixiyay dadaalkani lagu buufinayo ayaha ee beeraleyda gobolka Tuulada maanta halkan waxa jooga wasaaradda horumarinta beeraha qaybta la dagaalanka cayayaanka ayaa ama plant protection laba tiim bay ahaayeen labada tiim waxa loo kala diray bar iyo galbeed qaybta galbeed waxa hoggaaminaya agaasimihii waaxda badbaadinta beeraha maxamed suudaani qaybtan barigana waxa hoggaaminaya mukhtaar cabdiraxmaan madaxda xafiiska ayaha shaqada la qabanaya waxa weeye qaybta ay qabanayaan waxa weeye koronkorada ayay buufinayaan waxaan u cadaynaynaa beeraleyda waana beeraleyda wax la buufinaya uu cunay ayaxu ama koronkoradu waa laba qaybood sida aan sheegay qaybta koronkorada ayay buufinayeen shalay way ku jireen waxay jireen booraamo boodley doraadna waxay jireen beer iyo beeraleydan Burco saakana beeraleydan Burco ayay marayaan wax iyo looda waxaanay uunba bixi doonaan gobolka Saraar ee Caynaba marka ayaxa waxaan u sheegaynaa beeraleyda kaa duulaya ee mawjadaha wata diyaarad mooye wax kale ma buufin karto innaguna haddayu nahay jamhuuriyadda Soomaaliland damahayna diyaaradihii waanu soconayaa markii horena cadan buu ka yimi oo kasoo gudbay iminkana waqooyi buu u socdaa sida ayaan u sheegaynaa in beeraleydu kaa duulaya waxay arkaa ay taayiradana ku gubaan quulxda u garaacaan wuu iska soconaya isagu marba meel buu maraya ina wasaaraduna way dadaashay oo wasiirku horreeyay wasaaradda horumarinta beeraha axmed muumin seed oo ku xiga dhiijiga wasaaradda agaasimaha guud doctor axmed cali maax waxdiina wataa shaqaynaysa wasaaraddoo dhammi heelan bay u tahay suntuna waa dabiici dadka iyo xoolaha toona waxba ma yeelayso dadku wuxuu ka dilaa suntu ilaahaan waana laynaysa anaga xoolaha waa tii dabiiciga ahayd waxaan beeraleyda u sheegaynaa dadka iyo xoolaha inaan midna waxba yeelayn geestiisa madaxa la dagaalanka ayaxay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland mukhtaar cabdiraxmaan ayaa faahfaahinka bixiyay nidaamyada kala duwan ay u marayaan buufinta ayaxa iyagoo ilaalinaya badqabka deegaanka ayaxu marka la kaantaroolayo waxaa lagu kaantaroolaa saddex nooc ayaa loola dagaalamaa saddexdaa nooc oo ah kow in diyaarad lagula dagaalamo waa marka uu duulayo aduu labadaba lagula dagaalami karaa diyaarad lagula dagaalamo iyo in la isticmaalo gaadhiya la isticmaalo iyo in maxayday haamihii gacanta sidaan imiga haysano aan la isticmaalo inagu hadda waxaan haysanaa gaadhigii iyo kii gacanta tiimankii gacanta ku qaadanayay haamaha xambaaranayay labadaasaan haysanaa haddaba labadaasina waxaa lagu dagaalamaa markaad gaadhiga haysato iyo markaad haamaha dhabarka lagu qaadiya haysatona waxaa lagula dagaalamaa in ayax marka uu koronkorta yahay wa Khalid Bakayle wararka fogaanka xorta Star TV Burco.